بسم الله الحمد لله صلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم galabtana waxaan rabay in oo nimankaas yaryarka ah oo ayakana dhiban ay dadkuna ku dhiban yihiin la iskuna wada dhiman yahay iyaguna dadku cid walba bay cadow u tahay ayaan rabay bal inaan wax ka iraahdo marka wax dhahaygu ma ahan in oo sida hadda ayduunku hadda u badan yahay caayda iyo bahalkii muxuu ahaa waxyaalaha caynkaas oo kaleeta ma ahan haddii bani aadamkuna hadda waxa weeyaan khaasatan dadkan oo muslimiinta ahi waxaa iskaga badan in oo maaragtay diintii qof walba oo meeshuu asagu rabo u qaato ama u jiito marka hadda qof aan daliil haysan lama arko kii dawlad la socda kii dagaalamahaya kii maaragtay gaalo la jooga mid hadda aan daliil haysanna lama arko meel haddee ilaahay subxaana watacaala diin waasic aha ilaahayna siiyey oo iska milaysa kulligeed laakiin qof walba intii markaas isaga la eg qof walba intii asaga la ego ayuu iyadii dhameed ka dhiga marka taas marka waa iska saasoo hadda aniga yani dhexdhexaadin ma ahane waa awaamirna ma ahanoo de amar cidna kuma lihi waa nasiixo hadday fiicnaata oo na haddee ilaahay mahadi weeye hadday fiicnaa weydana ilaahay maaragtay waa ka dambi dhaaf dalban hayaa haddii ay fiicnaatana ajaraan uga rabaa wax hadda ciddi ugu tigelina lama arko hadda waxa weeyaan yani waxa weeyaan dadkii qof walba waxaa laga dhigay maaragtay qofkii ku khilaafsanba inuu colbox yahay aa laga dhigay marka laakiin ujeedadaydu hadda waxa weeyaan bal wixii nasiixo ah oo aan isleeyahay waa aniga aragtidayda waay in aan isleeyahay waa maaragtay way fiican tahay ma istraatiiji ahaan aan u fiirinayo waaye waxaa laga yaabaa hadda daliil badan inaana keenin laakiin waxay u badan tahay bal inay maslaxa ila tahay saas hadda daliilo badan inaan saaro uguma talageli haddii daliilkuna qof walba intii uu ka yaqaano maaragtay ama ugu camal falahayaa ama waa isaga leh marka walaalaha hadde waxa weye waxaan rabay inaan marka dhowr arrimood inaan bal ku barnaamijyoon isleeyahay si walbaba amay maslaxo u tahay cid walba amay maslaxo u tahay aan isleeyahay dib ahaanna inay kulligana inay maslaxa noo wada tahay aan dareemahayo marka waa bani aadamkuna waxa weeyaan in uu yani mar kastaba mucaaradanba weyn maayo mar kastaba mucaaradanba way weynaysa haddaad sheikh tahay mucaaradada helaysaa ambiyadiina hadda waa soo wada aragnay oo nabi hadda la iska aqbalay maana arkin marka niman hadda oo warkiisu uusan maaragtay bahalkii la khilaafi karinna nabiga unbaa ka jira xagga iyaga muslimiinta taasagana waad ogtihiin waxuu cadaawad leeyahay iyo waxa kasoo horjeeda iyo kuwii xataa ku nasab sheeganaya maaragtay ayaa say rabaan u khilaafaayo meesha rabaana kala baxaayo waxiisii marka ma ahan maaragtay in oo qof hadda oo asagu wixiisoo dhan ay dhegdheg noqonayaan ama qolo walba hadda dhegdheg ay u noqonayso ma jirto laakiin wixii aan markaas aan isleeyahay waa saameynay yeelan karaan ama mujtamacii saameyn ku yeelan karaan ama ummadda dhan ay saameyn ku yeelan karaan ama istraatiiji ahaan dib dambey maaragtay maslaxa noogu fadhidaa aan isleeyahay kulliganaba aan maaragtay ka hadli doonaa waxaana weeyaan kolleyba afar meelood ay noqonaysa ama afar qolo inay noqotaan rajaynaya hadday ka badatana waa arkayo intii aan hadda ujeedaa afartaas waaye mid waxa weeyaan waa culummada waaye
walaalayaalow arrinta aada ku jirtaan kolleyba haddeed qof khilaafsan iyo qof waafaqsanba dadka intaba waa isugu jiraan, laakiin waa kolley asal ahaan waana arrin diineed, asal ahaanna waa arrin ummadeed waa labadaas isugu labadaba waata. marka haddeed ciddii khilaafsan iyo ciddii waafaqsanba waxa weeyaan arrintu asal ahaan waa arrin oo la jihaad markii la yidhaha arrin ummadeed waa arrin ummadeed waa arrin diineedna waa taa de wax ilaahayna faray waayo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam waay. marka saas darteeda marka haddeed waa wax marka naga wada dhexeeyo waayo asalkeeda wax naga wada dhexeeyo waayo. marka qof walba wixii uu ka karo kelimad iyo maaragtay maxay ahayd waa kelimad wuxuu ka karo waa inuu ka geysto way tahay, wuxuu ka saxi kara inuu ka saxana way tahay. marka ummadda marka waxa ugu qaalisan culummada ugu qaalisan. marka culummadii yani qaarna waa ku waafaqsan yihiin, qaarna waa ku diidaaya. ku diidadiina waxa weeyaan asalka ma ahan ee waa furuuc waayo. waa iska dhici karta asalka dee dad diidan waa iska jiraan oo hadda maarata caalamka hadda dadkana haysto oo gaalada ahi oo kor naga haysta ahi waxa ugu weynay la diriraanba waa jihaadka waayo. hadda qof tukanaya uma badna, hadda qof tukanaya uma badna. waxa weeye waxa dhan oo laga dirirayo hadda waa xukuumad islaami ah iyo jihaad wax la yiraahdo. waagii Afghanistan ama qoladii markii ay meesha tageen kuwa maaragtay yani hay-adihii ayaa midaa tegay meesha. aan u malaynayaa inuu maaragtay amerikaan ahaa oo weliba congresska inuu ahaa baan u malaynaya, magaciisa hadda ma xusuusta. markaasuu dhalinyar dadkiio hadda jihaad loo arkay, markaasuu qaylo dhaantaag waa wareey war wax jihaad la yidhaahdaa soo baxayay waa waray u dhah. marka jihaadkaas waay waxay foobiyada ka qabaan waaye iyo dowlad islaam labadaba, dowlad islaam labadaba. marka adigu calaa kulli xaal marka waxaan ujeedaa culummada yani waxa weeyaan waa iska dhici kartaa maaragtay asalka ma diidi karaan, sababta waxa weeyaan inay diintaa way og yihiin. waxaa kugu dida marka ama waa afcaal ama waa furuuc waa un, ama waa afcaal ama waa aqwaal ama tasarufaadkaas waa. marka sidaas darteed laakiin ninkaana nacfi ummadii u leeyahay, nacfiga ummadii u leeyahay. nacfigaas ummadda u leeyahana waxa weeye istaraatiiji ahaan gadaal ayay ummadda ka anfacaysa oo naga wada anfacaysa. hadduu qur-aan dhigo, hadduu maaragtay yani bahalkii maxay hadduu darsi akriyo, haddii uu maaragtay tafsiir akriyo, hadduu fiqhi akriyo, hadduu maaragtay caynkaasi hadduu wacdiyo, waa saas waay. marka waa imaan kartaa marka in wax uu kugu dhaliilaayo wax idinku dhaliilaayo waa laga yaabo waa jirta oo isleeyihiin waxaan waa si khalad aha wax loo wado. kiiskaas marka waxa weeyaan waxaan jeclaan lahaa in maaragtay yani aysan noqonin wax oo maaragtay bahalkii maxay laga dhigto bahalkii muxuu ahaa problem laga dhigo inuusan noqonin. oo niman hadda munaafiqiin oo khataraho diintiiba aan rumaysnayna nabigu oo dhihi jiray maaragtay laa yataxadathu nnaasu ila ana muxamadan yaqtulu asxaabahu. markii la yidhaahdo de culummadii ay laynayaan, cumladii ay dilayaan, waxa weeyaan kiiskaasu waa kiis kusoo noqonaya yani sumcaddii oo baalkii ummadda hawshaas wadada wixii kusoo noqonaya waa. marka kiiskaas waxa weeyaan hadda ka hor waxbaa ka dhacdhacay, laakiin waxbaa dhacay wax weyn waaye, laakiin yani in laga waantoobo oo laga leexdo oo laga joogo oo ayaan arrintaas aan ku talin lahaa. arrintaasaan ku talin lahaa waxa weeyaan waa ku caaradaya surun waaye oo qofka bani aadamka waa saas waaye, qofka bani aadamka waa saas waaye. xataa walaalkaa ku khilaafayo oo ku dhaleecaynayo waa waxaan aragnay waay. kii kula dhashaa ku dhaleecaynayo waa waxaan arag, kii aad dhashaa ku dhaleecaynayo waa wixii waa wax maaragtay u khuduucaya, laba shay u khuduucaya oo maaragtay maxay ahayd aqoonna waa u khuduucaysaa, caqlina waa u khuduucaysaa, wadcina waa u khuduucaysaa. saddexdaas waay. cilmi oo kugu khilaafi karaa waxa weeyaan wadci uu arkaas marka isagu joogo ku khilaafi karaa,
caqli asaga tabartiisii halkaas dhigto kugu khilaafi karaa laakiin asalkii maadaama isku asalna la wada yahay kiiskaas maaragtay in laga waantoobo laga joogo waa jeclaan lahaa khaasatan waxaan ku jeedaa ragga oo dhalinyarada walaalaha aniga dabeecadaydu way saas laakiin ayaga dee waa walaalo waaba yihiin oo waa mu'miniin inta yani waxa dadku caadifada iska dhaaf laakiin waxa weeyaan dad walaalaa waa in marka kiiskaas bahalkii maxay ahayd dee waanadana waa la isku leeyay tusaalahana waa la isku leeyay kiiskaas ha la daayo aan oran lahaa kiiskaas ha la daayaan oran lahaa culummada marka hadda waxa weye dhibaatada jirtaahi weliba waxa weeyaan in oo la sheego in ammaan la geliyo oo ammaan yihiin in loo sheego waayo hadda waxa weye dacwadii oo dhan waa daciiftay calashaan culummadii waa baqaayaan oo khowfaa galay maaragtay in la dilaayo marka waxa weeyaan dacwadii oo dhan aad waxay noqotay waxa maaragtay markaasaa xumaantii oo dhan aad soo daahirtay oo maaragtay bahalkii fisqigiiyaa soo daahiray oo gabdhihii isqaawintoodiiyaa soo daahirtay wadaadadiina maaragtay waa baqaayaan oo waa cabsadeen ficlan marka haddii dadkuna isku maxay u cabsadeen lama dhihi karo sababto waxa weye qofka bani aadamkaahi bani aadamka keliya maahane waxa weeyaan nafloo dhan waa saas waaye amniga u daran marka dadkii amnigoodii in maaragtay la nabadgeliyo oo weliba la sheego oo loo sheego si ay dacwadii u wadaan ayaan arrintaas aan codsan lahaa waa iga maaragtay waa iga waano arrintaas marka walaalayaalow hadda aniga waxa weeyaan caayo waxba ma tarayso naseexada ugu fiican aan is leeyahay waxbay ay tari kartaa marka waxa weeyaan wadaadadii in la ammaan geliyo loona sheego in la ammaan geliyey oo hawshooda ay maaragtay dacwadooda wataan oo ay wadan karaan oo meel walba ka wadan karaan walaalayaalow waxa weeyaan waa dan caamahoo noo wada ah waay xumaantii ifaafinteediina waxay ka noqonaysaa xaajis ay ka noqonaysaa marka waxa weeyaan arrintaas waxa weeyaan walaalayaalow waxaan rabi lahaa in dadkaas la ammaan geliyo oo culummada la ammaan geliyo oo loona sheego oo maaragtay bahalkii maxay ahayd ma diidaayo maaragtay yacni isku ra'yi lama noqon karo laakiin cumuumkaas oo diintii meel uu uga kaalmaynayo in lagu ammaan geliyo munaafiqiintaba waxa lagu ammaan gelinayo waxay ahayd diintii sawaadkii ay badiyaan sawaadkii caamka ahay ay badinayaan waxa weeyaan dicaayad xumna waa ka dhalanaysaa haddii maaragtay la ataago oo wax loo dhibo marka waxaan marka rabi lahaa arrintaas waa rabi lahaa aada iyo aadaan u rabi lahaa ilaahayna looga cabsado yani alkacabsadu hadda qof walba si waa u qaadanaya inuu ilaahay ka cabsanayo way la tahay laakiin waxa weeyaan arrintaas hayna la tixgeliyaan jeclaan lahaa calaa darafi inaan arrintaas la tixgeliyo aan jeclaan lahaa sababta waxaa weeyaan waxaan aragnay yani xumaantiyaa si xun u faafaysa marka kiiskaas waxaan rabi lahaa maaragtay in culayska laga qaado loona sheego weliba taas waa midda labaad waxa weeyaan dadka oo maaragtay dadka ummadda waxtarka u leh ama macallin ama arday ama maaragtay bahalkii maxay ahayd dadka noocaasa ee dadka maaragtay bahalkii maxay ahayd dadka nacfigooda ama dib ha ahaato ama hadda ha ahaatee nacfiga u leh dadkaasna waxaan jeclaan lahaa in la ammaan geliyo hadduu maaragtay bahalkii maxay ahayd ama madrase ha dhigo ama har barto dadka ahlu cilmiga ahi cilmiga oo maaragtay ka dunyawiga iyo kan oo maaragtay diinigaaba weliba anigu aan jeclaan lahaa in maaragtay say ilaahay subxaana watacaala isugu kaayo daray inay isku daran yihiin oo maaragtay madrasadii maaragtay labadiiba ay ka socdaan aan saa u jeclaan lahaa haddana waxa weeyaan labaduba waa laba nacfi ummadii ule waa nacfi ummadii uleeyihiin nacfi istraatiijiyay uleeyihin marka kiiskaas iyada lafteeda si istraatiijiya in loo garto oo ummadda waxyaalaha nacfiga uleh ama hadeer u wada ama hadhow u keenaya
ama hadhow u keenaya in la tixgeliyo oo maaragtay bahalkii maxay ahayd aysan taarged noqon ayadana waa jeclaan laha ayaduna aysan taarged noqon sababta waxa weeyaan ummaddu miro kabrid inay noqdaan adigana xataa danu kuguma jirto adinkana danu idinkuguma jirto annagoo dhanna danu nooguma jirto ummaddana danu uguma jirto marka ummaddii yacni bahalkii maxay ahayd waxyaalo badan oo marka lagu gudan karo tawjiihaad lagu gudan karo waxa weeyaan in gacan loo isticmaalo waxa weeyaan waa yaraa xooga waa dhib waaye marka kiiskaasna waxaan rabi lahaa si oo maaragtay bahalkii maxay ahayd bahalkii ujeeddo ah si ujeeddo ah inaan loo isticmaalin si ujeeddo ah inaan loo isticmaalin waa rabi lahaa ayadana oo yacni dadkaas ay ayakana dareensan yihiin inay maaragtay hawshooda si ammaan ay ku gudanayaan si ammaana ay ku gudanayaan oo si kalsooniye ay ku gudanayaan oo si kalsooniye ay ku socdaan waa arrintaasna iyadana waa dhihi lahaa arrintaasna waa dhihi lahaa bimacnaa waxa weeyaan cilmigu ama dunya ha noqdo ama maaragtay yani waa wax uun ummadii maaragtay anfacaya hadduu dhakhtar yahay hadduu injineer yahay waxaas oo dhan cimaaratul ardidii ilaahay noo sameeyey oo ilaahay noo maaragtay khaliifada nooga dhigay ayay gelaysaa taasay gelaysaa kuwii marka bahalkii waxay ahayd khilaafadii dhankii diintana waa in la ilaaliyo khilaafadii kale dhankii kale oo maaragtay bahalkii cilmigana in la ilaaliyo waa cilmiga dunuwiga cilmigii maaragtay diiniga ah intaba annaga waa isugu kaya jiraan diin ahaan laakiin macnaha waxa weeyaan daamin hadda dadka maadaama ay saas u kala socsoocan yihiin labadiiba in la qiimeeyo oo la qadariyo oo maaragtay yacni la ammaan geliyo oo lagu tashado aan ku talin lahaa waayo dadku waxa weeye ninkii maantay ku diidani berriyo ku imaanaya berriyo ku anfacaya ha oo waxaan xusuustaa nin oo maaragtay ninka la yidhaahdo suhayl ibnu camr ayaa dadka afka adagu ku jiray sida siirada ay dhigayso dadka afka adagu ku jira muslimiinta marka raggii beder la qabtuu ku jira nabigu marka waa kala tashaday suhayb maxaan ka samaynaa buu dhahay cumar uu ku dhahay markaasuu cumar yaa rasuulillahi yani waxuu yidhi ilkaha ka bixin uu yidhi si oo maaragtay fasaaxadu uga dhunto dadkii de waxay ahayd maalkii muxuu ahaa fidyada laga qaatay ahaay markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi inuu maalin ku anfacaa laga yaabo maalin inuu ku anfacaa laga yaabo marka waktigii riddadii reer maka asagaa sabab u noqday inaysan ridoobin ayagoo islaamkan ugu dambeeyey wuxuu yidhi waryaada buu yidhi islaamkii dadkii galaad ugu dambeysayna dadka ka baxa ugu hormarin inuu dha si hadal cajiib ah oo nin haddii hadalkiisa la maqlu ahaa marka waa saas waay marka dadka waxaa dhici karta nin maanta ku diidan berri inuu ku anfaco nin maanta ku diidan waad ogtihiin maaragtay de hal mara islaamkanba dhug laguma soo dhihin hal mar ha marka yacni dadka nacfiga leh ama ugaarsigooda ama beegsashadooda waxa weeyaan in laga waantoobo oo laga leexdo aan rabi lahaa la joojiyo si maaragtay ummaddu ayadoo waa imaan doontaa insha allahu tacaala dadkaanu meel weyn ma jiraan waa imaan doontaa koraana laga haystaaye waxa weeye tixgelintaas in la sameeyo waa jeclaan laha waxaa kaleeto iyadan saddexaad waa dadka oo shacabka ah dadka shacabka ah weliba waxyaalaha oo maaragtay dee markasta u badan dhimashada iyo dhaawaca dadka ugu badan waa dadkaas ka masaakiinta oo shacabka waa marka yacni haddee kiiskaas marka waxa weeyaan inkastoo oo aan garanayo oo maaragtay bahalkii waxyaalaha la isticmaalo oo loo isticmaalo waxyaalahaas waxaa ka mid a tataruska wixii islaamka lagu dhihi jiray oo xagga jihaadka ahaa oo gaalo iyo muslimiinta iyo isku jumaalad iyo muslim oo ku dhex jiro see laga yeelayaa ma lala diriraya ma la dilaya marse waxa weeyaan muslimiinta yaa lagu waxaas waaye laakiin waxaan isleeyahay waxyaalo badan oo maaragtay xoogaa waxaan isleeyahay in xoogaa ama xadkeedii la dhaafiyaan aan isleeyahay ama taqdiiraadka qaarkood oo maaragtay bahalkii maxay ahayd munaasab aan ahayn laga saari karaa waa isleeyahay waa isleeyahay aniga saasaan isleeyahay marka waxa weeyaan waxyaalo badan oo maaragtay ama ay maaragtay muslimiinta dararkoodu ku badan yahay ama maaragtay ta'hiirka kale oo maaragtay dadkii la cadowsanayay ama cadowga ahaa ay maaragtay ay ta'hiirkoodu uu ku yar yahay
waxaan yani meeshaasa waxaan rabi lahay tacdiilkaasa waxaan isleeyahay si in laga baaqsan karo oo waxyaalo badan laga ilaalin karo haddii dararku uu ku badan yahay ummaddii in laga leexan karo ilaahayna caadadiisa waxaan ku naqaanaa wixii aad dartiis uga tarto dartiis aad uga tagtid waxa weeyaan tacwiid kalaa ilaahay kaa siiya tacwiid kalaa alla kaa siiya oo waxaan dareemahayaa oo waxaan arkayba oon indhaha saaray markii maaragtay yacni cadowga caadiga ahee miiran markii maaragtay ay darba ku dhacdo dadku siday ugu farxayaanan arkay caadi ma ah marka yacni dadkii ma marna dadkii marka saas darteed dhowrid way mutaan dhowrid way mutaan marka meesha iyaga laga yaabo dararkoodu inuu ku badan yahay in laga leexdo oo cala alaqal maaragtay yacni la yidhaahdo oo waxa weeyaan ilaahay baa fursad kale maaragtay na siin doona iyaga aan ilaalino dadku maaragtay waxaa laga yaabaa warkayga ma inaysan jeclayn waa laga yaabaa sidaan u hadlaayo laakiin waxa weeyaan anigu kolleyba dee ilaahay baan maaragtay aan u jeedaa caqligayga iyo cilmigaygaan isticmaalaya caqligayga iyo cilmigaygaan isticmaalaya marka waxa weeye qofkii aysan u laqmaynin waxa weeyaan ha iska maaragtay bahalkii ha iska adkaysto insha allahu tacaala marka waa saas waaye dadkaas marka wixii la kala maaragtay in la kala agaasimo aniga hadda yacni dagaalka dee dad dagaalamaya lama yiraahdo qolay maaragtay haddaan maslaxa meeshii aysan jirinin oo maslaxadan aysan maaragtay suuragal ahayn mana suuragal hadda laakiin waxa weeyaan qolo wax u eg inaad u sheegtid ma reebana wax u eg inaad u sheegtid qolo ma reebana taasi laakiin haddii maaragtay aan wixii la maslaxayn karin inaad qolo aad ku jiifata unbaa ceeb ah oo cadligiyay khilaafaysa annaguna waxaan jecelnahay in ilaahay cadli aan ula tagno sida uu maaragtay kuwa caadiliinta noogu daro marka waxa weeyaan sidaas darteed marka dadkii hala ilaaliya ka wada hala ilaaliyo meesha iyagu ama ku badan yihiin ama dararkoodu ku badan yahay kuma badnaan karo ha laga leexdo meesha dararkoodu ayaga ku badnaan karo ha laga leexdo meesha dararkoodu ayaga ku badnaan karo ha laga leexdo aan dhihi lahaa aada iyo aad marka taasna waa rajaxaya midda afraad waxa weeyaan waa dad waxaa jira dadka oo noo yimaada ama dadka nala jooga oo dibadda nooga yimid qoloba sii ku joogta marka waxaan rabi lahaa iyada lafteeda si in la kala miisaamo aan jeclaan lahaa in la kala miisaamo aan jeclaan lahaa oo qofkii cadaawad la og yahay inuu cadaawad ku yimid ama cadaawadu ay maaragtay nagala dhaxayso asalihi ama faracihi cadaawad laakiin ay maaragtay ka sinan yihiin taas waxa weeyaan waa dagaalku waa saas bobuwa laakiin qofkii la isleeyahay cadaawad kuma imaan laakiin hadda meel kaluu mara ma laha oo waxa meesha jooga oo maamulka meesha jooga meelaan ahayd ma mari karaan meeshiina waa rabaan inay dadkii wax ka ama u noqdaan ama wax ku taraanna waa rabaan marka kiiskaas in la qadariyaan rabi lahaa bilmithaalna waxa weeyaan inaan hadda ka gabado ma rabo oo hadda ka horna maaragtay markii oo abu zubayr uu joogana kiiskaas waa ka wada hadalnay marka waxa weeyaan halkii maxay ahayd nimankan maalan turkiga ah niman hadda cadaawad ku yimid maaha waa niman inay wax u qabtaan ummadan ku yimid waay yacni daahirkaan sheegaya iyo waxaan ka aragnay labadaba marka waxa weye meel kaloo maraana ma laha wixii marka maamul markaas loo yaqaano ayay dadku ay soo beegsanayaan wixii marka wanaagahoy qaban karaanna waa qabanaya marka iyo inaan marka dadkaas iyo la sinin iyo dadka aan nidhaahno waxa loo keenay ama ku yimid inay maaragtay saddun can sabiilillaah oo haddii annakaba nala ku yiri oo anigaba laygu yiri yacni adinkaan idinka ilaalinaynaa nidaamka iyagay ilaalinayaan dadkii nala ku yiri dadkaas ayaa maaragtay iyo dadkaan in la isla sino ma ila fiicna ayaantii markii oo maaragtay abu zubayr aan ka wada hadlaynaa waxaan ku idhi war nimankan xoogaa isagana xoogaa dadka uu riixayay markaasaan waxaan ku idhi warheerdhe
nimanka waa runo hadda marka yani cilmaaniye weli kama ay bixin laakiin meel fog aan nimankan awal la geeyey meeshii marka inay ka yani waxaan ugu cabiray xadiidkii ninkii maaragtay boqolka nin dilay ee ninka faqiiha uu ku yiri war tooba waa ku furantay yiri tooba ma ii furantahay yiri laakiin magaaladan ka tage magaalo heblo oo dad fiican u joogaan aad meeshii dhaxawaaka ku dhintay waatii malaa'igtii isku qabsadeen ninkan 100 qof oo qaba iyo waa tooba keen markaas inta malaga loo soo diray yiri dhulkii meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo hal cabiro marka yani halka xadiidkaas u soo qaad marka waxa weeyaan yani nimankii waa runa meel fog aa la geey laakiin yani soo noqoshay ku jiraan insha Allah ta'ala marka soo noqoshadaas يعني ماشي اللي الربي ما جارين هو واي لكن إن لو قدريو أنت أي حاجة أي ما تسول لي حيه إن لو قدريو ومدين هنا إسلاية ماشي حاجة أنت مرة أنت يسول لي حيه إن لو قدريو إيه هدف كماشي السعودان إن لو قدريو وإلتها يعني أساس وإلى في عندها أساس وإلى في عندها هذه إلى في عندها هدي مارتي يعني لا يوافق أول marka iyo midaan hadii loogu daro inay ummadii maartay waa inay wax u qabtaan ay rabaan ficlan waxna u qabteen marka waxa weeyaan waliba wax u haraaya ay ku taraayaan iyaki wax u haraaya ummadii haday tacliim tahay haday wax dhisid tahay haday maartay wax ummadii u haraaya waliba oo cidii tiyaabadaba ay ku nacfinayso ayaa maartay in lagu qadariyaan aniga aan jeclaan lahaa taasaan jeclaan lahaa in lagu qadariyo marka yani inaan lala sinin dadka kale oo maartay bahalkii maxay ahayd hatta kuwa maartay yani asalahaanba kuwa kale waxa jira hagal daaco u jooga kuwa hagal daaco u jooga jira amba maartay isku dhawaanay laakiin kuwa hagal daaco u jooga ayaa jira marka kuwa hagal daacada u jooga iyo kuwa maartay bahalkii maxay ahayd cadaawada asalka u jooga iyo waxaas oo dhan marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay maartay in la kala agaasimay u baahan oo siyaasad maartay yani istiraatiijiya loo isticmaalo midda kale aan ku daraa waxa weeyaan tacaado waxa ah cadowga in la yar ala aqal xataa cadowga waa la kala taxdiiriyaa yani waa la kala cishada oo waagi yunisomti waxyaalaha ilaahay maartay oo gargaarka ka dhigay waxa kamid ahaa beegsiga Ameerikaanka la beegsanayay laakiin dadkii kale aan lagu darin يعني ماشي سياسة عجيبة هي أهيد oo waxa weeyaan Ameerikaanka la beegsaday markaas dad kuwii kale dhanaa marka waxa weeyaan markay arkeen ayaga inaan la beegsanaynin ayay ka soo horjeesteen waxa xaq yuqaad ha talyaaniga kamid aha dad badan baarta kamid ah kulligood maarta waxa weeyaan Ameerikaankii la beegsanayay aqoon walba markay waxay sameeyeen inay ayagii maarta ay maarta xogaa ay joogsadaan oo aysan maarta dagaalkii ku milmin ها ويسن أمدي كسبانين بهالك الدجال أيسن كسبانين يحناق دمبه ولذلك هو أساس واي هذا عد كلو أو وحشيجنا يسمى جرته وبالمناسبة واحد علي مر عن باكستان تجي أيا مارته واحد اللي ولهذا ما نمنكي ليدن كلا يبقى مارته أيا ما ياد ميت كحنا سنتين عليه مركز سيدين ورن من كاس يجا خلدنايو مارتي أمريكان وأديجيه أدينك صح هاي عدنا وحبايدين ما قبتين قال هذا هسه ويراي سبب جيت بحنا وام حي مركب حويا يعني عدو ولا كل علي ولا كل عش ولا كل عليا كل ضد واحد لن إناد مارتي تصفق وذا مرتد وحويا دي أديك أنا إلا سوق هذا وحويا ولا كل عليا وواحد الصلاة ذا وكجر توادوكتي وهذا يعني قالوا دي أول ما دجال كان قال لي حنكر وعداوة الطوس كان قال لي حنكر ولا قال لي حيا وسياسة ومارتي إسلامية وايد سياسة عالمية وايد ولا يقانا عدو ولا كل عيش ذا إذا كده ما مارتي إنه يصف لو ذا الجشيد أما يكين أي كل جلان وها أنت تكلي حنكر توالى قال لي أحد أيها بكل مارتي إسكا أيها بسكا عالمية سن ومازاز وايد لكن أنت أديك مارتي كلا بربرين كتير وأساس وايد ولما حتى هو حويا يمكن شيوعيتها هاي مارتي أو موت ستون يعني آخرين جري مركز عليه هاي عيدا كاجا إنه حوجده وماها لكن عدو كاجا وإنه كالعلي دو ليه وإنه يعني الضعيف ست
si maartay aad maartay ay aad maartay aysan kugu isugu kaa tegi marka waa kala daciif waa la kala celiyaa marka waxa weeyaan waa saas waaye dadku say rabaan ha u fasireen warkayga laakiin walaalayaal waxa weeyaan waxyaalahan hadeed waa wax cilmiya oo la yaqaano oo maartay yani la diraaseeyo weeye qofkuna cilmigiisa ka hadla cidana maartay bahalkii maxay ahayd anigana hadda dadka waxa weeyaan qofkii aan wax ku tari karo waa ku taraaya qofkan qalad ka celin kara waa ka celinaya qofkii maartay aan wax u tari karo waa u taraaya qofkan saa maartay wax ugu naseexayn karo ugu naseexaynaya waa wax ilaahay maartay oo na faray waay maahan qolo wax gaar ah oo hadda maartay bahalkii maxay ahayd aan jacayl gaara iyo maaha waxa weeyaan waa cilmi waaye waxa weeyaan dadku hadda say rabaan iskaga hadlaan laakiin waxaan wax cilmiya waay dadka marka waxa weeyaan laba shay waay mid inaad dhexdhexaadin kartina waa shay mid walba yani hadda dhexdhexaadin karin mid walba wixii u eg inaad u sheegtid waa wax sax ah maartay qolo uun inaad ku seexatid hadda waxaas maartay cadaaladda maahan oo ilaahay waa kiilaha waanatay walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdilu icdilu huwa aqrabu litaqwa يعني ولا حتى عراء على سنتي إن عدالة وقبح لما رب اعدله هو أقرب للتقوى والعدالة السمية ويرى يدا البار تقوى يدا أدو مركا واساس واي مركا وحويا وحال حتى وحي لا اسكا بابا وحويا حتى قيمة ملا شيء قيمة ملها وحويا بهالكي محي هاد بهالكي قعدتو قيمكم فرديو سو مارت بالصبر جميل أنا نبي قالويه صبر جميل كواحد إذا واكي عن maartay eedo iyo cabaad iyo aan lahayn waa iyo maartay marka waa saas waay marka warkii waxa weeyaan idinku dheeraynin warka badan waxooga waa lagu nacaaye marka waxaan rabi lahaa walaalayaal waxyaalahaas in la ilaaliyaan rabi lahaa waa idinku adkaynayaa waxyaalahaas maartay ilaaliye waa waxyaala la ilaalin karana waa tahay waxyaala nacfi maartay dambe iyo mid jooga balana wayta intuba marka waxaan rabi lahaa waxyaalahaas in la hagaajiyo oo la ilaaliyo oo maartay siyaasiyan iyo aqliyan iyo diiniyan iyo maartay maslaxatan iyo siyaasatan intaasba aan isleeyahay waa nacfi joogta waaye nacfi joogta ummadda markasta u soo noqonaysa waaye marka waxa weeyaan waxyaalahaas in la ilaaliyaan jecelnaa hadday idin anfacdana ilaahay idinku anfaco haddaysan idin anficin hadda awalba maartay deed waa qof walba maanta sidiisa maartay intiisa unba علم أو انتساء دين أو مارتي واساس واي مركا واسكي يرتهاي وقف مارتي قف كله وقف وصل مركز سجل لسعنين أو مارتي يعني وركي سوى حقوقاته واسكي يرتهاي لكن إلهي درتيسان أولى إنها وركاس إلهي درتيسان أولى إنها إلهي بأن فري نصيحة واي دينته وهو يعني إن الدين نصيحة واتي نبي صلى الله عليه وسلم واتهاس واي بدك لو حويان وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة مالك هاي وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر مالك هاي مركب وحي يوردن مركب وحويان ووح يسوق أي تجاية مركب قف كي كره ضد بدن وحلاقيها إني سن كرينين قف ضد بدن إني سن مارت وح أو قلبي كجراء إني سن أي تحكم أيان سن مارت بهالكي محوها عدالة دي iyo maartay yani nasiixadii inaysan u sahlanayna dhici karta marka anigu intaasaan maartay aan galabta rabay inaan bixiyo ilaahayna han ugu anfaco insha Allah taala wixii dambiyo wixii qalad aan sameynayna ilaahay naga cafiyo wixii wanaagana ilaahay naga aqbalo insha Allah taala cid hadda aan ku xumaynanay cid aan ku jaa'ifaynayna midna ma jirto insha Allah taala waxaan saas u leeyahay dadkii niyad xumadiya ku badan marka waxa weeyaan يعني عذر دارات كاسد على جياب إنسان مناسبة وحيقول كيناية وحويا ضدك يا سيدي أفكر أيانا يجياب سيمار هاو ورك وقف عن هذا الشيء تد يهدي متك وقحهم بوح على جياب كان وقحهم إن جيسي يسكوا بدين إن جيسي يسكوا بدين على جياب وكان وناكسن ووح كان جيسي ما يسكيريه مركا إن شاء الله تعالى إلهي خير ورجين إن شاء الله تعالى وحي وناقنا إلهي مارتي هنو أقبله وحي مارتي حماننا أما قفنا إلهي أنك عفيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته